laba malag baa qofka qabriga dhexdeeda ku sugaysa. Deenna way soo fadhiisanayaan, waxay weydiinayaan saddex su'aalood: man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka. Rabbigaagu kumuu ahaa baa la odhan doonaa. Ayaa ku rabbaynayay? Ayaa ku arsaaqayay? Ayaad macbuud ka dhigatood caabudaysay? ayaad baahidaadi iyo baryadaada u sheeganaysay? man nabiyuka, nabigaagu ayuu ahaa, mucallimkaaga ayuu ahaayo? ayaad dhaqan iyo maaragtaana iyo nolosha ku dayashadeeda ayaad kaga dayanaysay? maa diinuka, diintaadu maxay ahayd baa la odhan doonaa. Marka qofkii muuminkii ee adduunka dusheeda ilaahay ku soo caabuday, ee adduunka dusheeda ilaahay ku soo yaqaanay, ee adduunka dusheeda ilaahay ku raalli gelinayay, ee adduunka dusheeda nebigiisa Muxammed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo sunnadiisii la yimiday, waxaan odhan doonaa rabbigay waa Allaah, diintayduna waa Islaam, nebigaygii waa Muxammed calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulkii ilaahay buu odhan doonaa. Kanaad ii weydiinaysaan waa rasuulkaygii Muxammed calayhi salaatu wasalaam. Waa ka ilaahay qur-aanka ku lahaa: yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqawli thaabiti fi lxayaati اdunya wa fi lakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. ilaahay caza wajalla dadkii muuminiinta ahaa ee adduunka dusheeda ilaahay kaga soo cabsan jiray, ee adduunka dusheeda ilaahay ku baryi jiray, ee adduunka dusheeda ilaahay ku raalli gelin jiray dariiqa nebiga soo raacay, ee diintooda islaamka intay barteenna ku dhaqmayay ka shaqaynayay, saddexdaa su'aalood ee qabriga qof walba lagu weydiinayo ilaahay baa u fudaydin doono, ilaahay baa qowlka xaqa ku sugi doona baa la yidhi. Deenna su'aalaha muuminku markuu ka jawaabo ayaa xagga samada laga dhawaaqi doonaa oo la odhan doonaa: an sadaqa cabdii, addoonkayga rob buu sheegay, afrishuuhu min aljanna, firaash jannada ka soo qaado u gogla, walbisuuhu min aljanna, dhar jannada ka soo qaado u xidha, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura baa la odhan doonaa, halkaa jannadiisii ha ka daawadee. Deenna qabriga dhexdeeda muuminku uu ku seexanayaa, jiifka qabriga dhexdeeda muuminku maalinta uu ku jiifsado, maalinka waaberiga qiyaamaha unbuu qabriga ka soo baxayaayo ogaada. Halka kii kale kaafirkii ama faajirkiina su'aal kastoo la weydiiyo wuxuu ku jawaabi doonaa: laa adri, haha laa adri, kama warqabi buu leeyahay, kama warqabi buu leeyahay. Deenna markaasaa la odhan doonaa: laa darayta walaa talayta walaa ihtadayta. Ereyga iyo su'aasha qabrigee lagu weydiiyey ilaahay xaqa kama dhawaajiyo, ilaahay dariiqa xaqa mustaqiimkana kuguma hadeeyo, laa darayta ilaahayna kuma ogeysiiyo, malaa'igtu ma darak xadiida ayay wadaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. qofka mar hadday ku dhiftaan dhulka ayuu 70 xusud buu dhulka quusaya ayuu galayaa. deenna inta uu ka soo baxayana madarak ay soo qaadanayaan way ku celinayaan, cadaabkiisa ilaa qiyaamaha waa sidaasuu rasuulku yidhi. marka cadaab alqabriga allah inaga badbaadiyo. walaalayaal, qofka waxa soo socda aanan ogeyn, waxa maanta adduunyada ka dhacayana ma ogaan kari ogow. waa meesha soomaalideennu ay tidhaahdo waxa soo socda qofka aanan garan, waxa joogana maanta ma garan, ma garto. labadan indhood ee kugu taalla ayuhal muslim, ayatuhal muslima, labadan indhood ee kugu taalla waxaa loogu talagalay in la adduunyadaada ku eego, in la aakhirada ku eego. meel dheer ka fikir, meel dheer ka fikir. oo ilaahay caza wajalla, ha hal maamin annaasu niyaamun waidaa maa tuntabahu. dadku way hurdaan, maanta way hurdaan. goormay jeefkii hurdada ka kacayaan? maalintay dhintaan ee qabriga la geliyo qof walba hurdada ka soo kici doonaa. laa qabiil baa ku raaci, walaa ubad baa ku raaci, walaa dhaqaalaa ku raaci, walaa siyaasad baa ku raaci, walaa jaamacad iyo dibloomkaad dhiganaysay baa ku raaci, walaa aqaladaad dhisatay baa ku raaci. aaway dadkii magaaladan asaaska u ahaa ayaa dhisay, ee soo asaasay mee, cidba kama noolo maanta. halkaa iyakuba ay mareen baan inakuna ay mari doonaa. marka adduunyadan inta aan joogno 60 sano 70 sano layna soo siiyee, ilaahayna abuuray han caabudno, oo ilaahay ha ka cabsanno, oo cabsida ilaahay haddii laynaga helo walaalayaal, nolosheenna adduunyada ku barakoobi. walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow la fataxnaa calayhim barakaatin min assamaa'i waalard. qaryad walba dadkaygu hadday ilaahay aaminaan oo ilaahay ay ka baqaan, hadday ilaahay aaminaan oo wixii ilaahay wanaagay farayna ay la yimaadaan, oo ilaahay ka baqaan oo macsiyada xaaraanta iyo fisqiga iyo fujuurka ay ka baqaan, oo cadaabka ilaahay daba socda ay kaga baqaan, barakaatu samaa'i wal ardi baan u furaynaa baa ilaahay yidhi. maxaa maanta ummaddeennu marna la qaxaysaa, marna la cabsoonayaa, mar abaar noogu dhacaysaa, mar qaxooti u noqonayaan? wax kale maaha walaalayaal, waa dunuubta innaku aan geysanay weeyaan. wamaa asaabakum min musiibatin
فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير إلهي بقرآنك إنه أشيغ أوله أدونك كوركيغ إنتا جوكتان بلايه مصيبة نقوم دعضو إلا بلايه مصيبة حدين نقوم دعضو ووحد قعميه نكون قيستين با إلهي دادا دا. إنتا بدن نواب النقاع فينا با إلهي نقوم سوعي لعقوبة دين إلهي والرحيم وأن حريص بدن يهو إلهي ونون حريص أمر والبا والرحمة ديسة ورحمة سبقت غضبي إن رحمتي تغلب غضبي ورحمتي وسعت كل شيء أبهن آدم عليه السلام مركي سورة دي سلا صورة لجوجيي الروح ذا اللقو أفو في بال ليدي إنه سوحة إنها أوحو كوها يبال العرش كو إيجي ليدي وحو أرك آيات دا قرآن كو عرش كو قرآن آيات دي إن ورحمتي وسعت كل شيء إلهي بال أبنى حريص تيدا أيا وحو اللي وكب الله رتبا إلهي إلهي والرحمن والرحيم وغفور وشكور وعفو وكريم وحليم وستار بالمقعدة إلهي إيك والرحمن أدونك أنت اللي جوغو وكان نحريستي سو خلايق دونان أي قادي إيقالك قالكونا نحريستي سو كسي حانيو إيقالك قالكونا دلين مارتان نحريست إلهي الرب كو قد آيو إيقالكو قالك دلين ونبت قليد وكو عيار آيو إيقالكو قالكو دلين بيها وكو عب آيو إيقالك قالكو دلين هاوذي أكسجين كوكو هل آيو والرحمن إلهي عز وجل الرحمن الرحمن سقال يا سقاشك مقع إلهي مقع اسم الذات مويانا مقع الله بادي سفوه كوحيك الرحمن بالله قبل الرحمن وكان رحمة دي سعالم كودنا إيوه دقادي بقولنا حريصة إلهي جل وعلا أيو أبو ريب نبي قيلي هل رحمة دو أدوك إلهي أسودا دعيي سقال يا سقاشك كرانا مالك قيامها أيا إلهي أدكتو أدوميهيسا مؤمنين تو إلهي أقولنا حريصة دون أبو رسول كولي صلى الله عليه وسلم هل نحريسا أي خلايق الدنيا كونم دقضي أو قادي أو هو يد علمها وقولنا حريسا نيسا أو اللباح علمه سوقولنا حريسا نيا أو درواق علمه سوقولنا حريسا نيا أو بسد علمه وقولنا حريسا نيسا أو أيد علمه وقولنا حريسا نيسا أو شبرت علمه وقولنا حريسا نيسا هل نحريسا الدنيا كونم قادي ولا ليا سقالي السقاشن كي كلاوا محي وأنا حريصة إلهي مالك قيامها أدومه سمؤمنين تي قبلها مؤمناتك إلهي وقلنا حريصة دونه ويا الرحيم الرحمن الرحيم العفو عفو معنيه قوامحي وكمر والب أدومه سدن بك استيعي قلان أنا كو قبنا إسكن عفو ويا نحريصة إلهي وحاكم ذا بال ليدي ملق خيرك قرى يا خير مركات سميسو أما خير أتكو هذا شو إسلامك أبو قرى بال ليدي لكن ملك الذنب قرى يا مرك وقف كادعه هذا يرى ما لا يعني يا كادعي إيش يا مال قلنا كادع هذه دكت يا وحي رقلا ذا أي مغشي قفف كاير يرى كادع مرك والذنب كادعه ملك الذنوب تقرى مرك هذا هقرتد ملك خير كقرى يبى كله كجوع كجوع هقرين سبب توه معي بالله إله يوسف نقي بالله استغفر الله أري بالله كتب بدكين لحسا عضد بالله كديا بل لحسا عضد aya loo kaadiya qofka muuminka ee gafka uu ka dhacay bal inuu gafka ka soo noqdo ilaahay uu soo noqdo wa afuw wa kariim ilaahay kariim wa ke wa daq bixiya badana weeyaan kariim daq bixiya badana saaka inteena halka fadhida caafimaad baa la soo kacnay lixaadkii ku dhameystiray baa la soo kacday hadii nicmad kasto ilaahay uu nasiyo la oran laha balka warama lacag ka bixiya oo indhaha arag lacag ka bixiya oo dhagaha lacag ka bixiya oo hadalka lacag ka bixiya oo socodka lacag ka bixiya oo gacantana isticmaalaysa lacag ka bixi oo hawada lacag ka bixi oo biyaha macaan lacag ka bixi mobeelka gacanta aad ku sidataan hadii rasiid lacagta haday ka dhamaato oo usdaminayaayo maaragtana ku soo dhici maayo kuuna soo dhici maayo hadalka ka bixi maayo balka warama hadii la oran lahaa indhahaaga lacag aad ku shiban weydo lacag indhahaagu ka damayaan oo hadalku iska ka taagaya oo maqalku istaagaya oo socodku uu istaagaya halkee bin aadanku lacag ay ka keenlahay balka waraba ilaahay raxmadiisa ku socona waa kariim waaga inoo bariyay ilaahay amarkiisu inooga bariyay nabigeenu wakiilaha calayhi salaatu wasalaam man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha qofka waagu u bariyay buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam isagiiyo reerkiisi iyo magaaladiisi iyo dadkiisi oo nabad qaba iyo jirkiisii oo caafimaad qabo meelna ay xanuunaynin iyo quuta iyo maalinka wuxuu cunayayna haysta buu nabigu yidhi
saddexda nicmadood qofka ku waabariista buu nebigu yidhi, nicmaddii adduunyada taallo dhan qofka waa la siiyo, waxba kama hadhin. Amni buu ku waabariistay, caafimaad buu la waabariistay, arsaaqad badan uu bilacunaya maahee qutuliyo. Wixii maanta adiga ubadkaagu aad cuni lahaydeen ilaa cashada, saddexdaa nicmadood buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofka waagu ugu baryey nicmaddii adduunyada taallay oo dhan qofka waa la siiyey buu rasuulku yidhi. Wamaa bikum min nicmatin famin allah. Ayuha alikhwa, dhegaysta walaalayaal, waxa aan nicmada haysano ayaa ina siiyey, warbal sheeg ayaa ina siiyey. Allah baa ina siiyey, allah, allah. Ilaahay maanta dadku laakiin umay mahadnaqina ogaada afcaasha inaga soo fulaysa iyo hadallada inaga soo baxaya afkeenna ka soo baxaya iyo dhaqanka dhallinyaradeenna ka muuqda, shaakiriin sidii shaakiriinta uma socono. Nicmada ilaahay uu kugu nicmeeyey shukrigeygi sidii la rabay uma socone ogow. Nin saalixa baa la yidhi, ayaa arkay nin labada gacmood ku go'an yihiin oo labada lugoodna go'an oo indhalo indhahana waxba ka arkaynin oo jirkiisana barase ay ku dhacday, haddana ku ducaysanaya oo leh, alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima btalaa bihi kaiiran min annaas. ilaaha waxaan ku mahadiyaa buu leeyahay, balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday ilaaha aniga iga ilaaliyey baa mahadla buu ninkaasi leeyahay. bal si fiican u dhegaysta walaalayaal, dhegaysta walaalayaal, tawajjuh. ninkaasi baa la yidhi labada gacmoodna uu go'an yahay, labada lugoodna uu go'an yahay, indhana malo araggiisu ma shaqaynayo, barasna jirkiisu way ku dhacdo uu cad yahay. waxa uu ninkaasi uu leeyahay, ilaaha waxaa ku mahadiyaa balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday aniga iga ilaaliyey, allahaasaa mahadla buu leeyahay. markaa ninkii saalix ahaabaa ku yidhi, warniyow adiga balaayada kaa maqan, balaayada kaa maqan maaragtaane ee dadka kale ku dhacday ee adiga kaa maqaneed ilaahay uga mahadnaqaysaa waa balaayadee. waa adiga labadii gacmood way kaa go'an yihiin, labadii lugoodna way kaa go'an yihiin, labadii maaragtaane indhoodna waa kanoo malihid. markaasuu yidhi, waxaan nin sheegi anaa nin sheegi balaayada dadka kale ku dhacday ee aniga iga ilaaliyeman ilaahay nin sheegi. dadka kale maanta quluub bay leeyihiin, laakiin qalbigooga ilaahay marna kuma hayaan, oo qalbigooga cabsida ilaahay ma gelin, oo ilaahay ma xasuustaan, oo qalbiga macrifada ilaahay kuma haystaan. carabna way leeyihiin, carabkana ilaahay kuma xusaan oo kuma dikriyaan. ama aniga ilaahay wuxuu isiiyey qalban shaakiran walisaanan daakiran, ilaahay aniga wuxuu igu deeqay qalbi shaakira baa ilaahay siiyey, qalbi mahadnaqaya oo ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shukrinaya, iyo wuxuu siiyey carab daakira ilaahay siiyey, carab ilaahay ku xuso. yaa macshara shabaab, dhallinyaro, majmacan dhallinyar buu u badan yahay, waa u jeedaa. laakiin nicamta ilaahay na siiyey maanta, ilaahay ma ku adeecnaa bay kula tahay? maqalkii ilaahay ma ku adeecday? araggii ilaahay ma ku adeecday? caafimaadkii ilaahay ma ku adeecday? dhallinyarnimadaadi ilaahay ma ku adeecday? iqtanim khamsan qabla khamsin buu nebigu dhe calayhi salaatu wasalaam. shan nicmadood inta aad qabto ee shan kale aysan kugu dhicin buu nebigu leeyahay, ka qaniimayso, wax ka qabso. waa shantee, intaad caafimaadka hayso ka faa'iidayso caafimaadka intaanad bukoonin, dhallinyarnimada ka faa'iidayso intaanad gaboobin, nolosha ka faa'iidayso inta aanad dhimanin, ghinada ka faa'iidayso intaanad faqiir noqonin, firaaqa ka faa'iidayso intaanad noqonin mashquul. shantaa nicmadood intaad haysatid, dhallinyarnimadu waa nicmad, ghinadu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, noloshu waa nicmad, firaaqa gacan bannaanidu waa nicmad. shantaa nicmadood ilaahay daacaddiisa uga faa'iidayso. maalin baad nicmadaasi ay gacantaada ka bixiyo ogow. caafimaadka maanta aad haysid, maalin buu yaraani doonaa, yaraan oo la odhan doonaa keli baa xanuunaysa, macaan buu yeeshay, dhiikar buu yeeshay, dhag baa xanuunaysa, ilgows baa ka xanuunaya. maalin buu caafimaadku isdhibi doonaayo ogow. dhallinyarnimada xooggala maanta eed meel walba u tallaabsanaysana, maalin bay isdhibi doontaayo ogow. ood noqon doontaa 80 jir, oo maqalka isdhimi, oo aragga isdhimi, ood odhan doontaa kan kumuuhaa baad odhan doontaa, hadalka kor igu qaad baad odhan doontaa kuma maqlayee. markaad tallaabsanaysana, tallaabada ayr baad u qaadi doontaa. waa goorma? waa markuu qofku da'diisu ay wanaato, jilco weeyaan. haddaad nooshahay maanta, faraaqaa nolosha ka faa'iidayso, waayo maanta alada dusheedaad socotaa, laakiin barritoola kulligeen waxaan geli doonaa arrada dhexdeeda. alam najcal alarda kifaata axyaaan wa amwaata baa ilaahay, miyaanan bini'aadanka dhulka ku fulaysiin? keena dhintayna dhulka unbuu ku dhex jiraayo dhulka haya, keena maaragtaane noolna waa kaa dhulka dul socda.
marka dhulka markaad socoto markaa sideed u socon sideed socodka xor ma u tahay may ilaahay baa yidhi walaa tamshi fi lardi maraxa arlada dusheeda marka aad socoto in aadanoo kibir kibir iyo qooq arlada dusheeda ha u dulmarin baa ilaahay ku leeyahay innaka lan takhriqa alarda walan tablug aljibaala tuula baa ilaahay yidhi haddaad arlada korkeega markaad socoto kibir iyo maaragtaane iyo maaragtaane khuyaala aad u marto ilaahay waxa uu ku leeyahay dhulkana ma dilaacinaysid kibirka iyo xaragada arlada dusheeda aad la dulmaraysid dhulkana ku dilaacin maysid buurahana dharar ma gaadhaysida baa ilaahay yidhi bani aadam baa tahay xaariya kaadilaa oo daciifa oo miskiina oo faqiira oo mar walba baahan baa tahee ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu le dhulka aayar u dul soco aayar oo muuminiinta waxaa lagu ammaanay alladiina yamshuuna cala alardi hawna arlada korkeega markay socdaan baa ilaahay yidhi aayar bay u socdaan aayar ma ordaan ma degdegaan isma qalqalluuciyaan cid kale kuma daydaan aayar bay u socdaan aayar waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama jaahiliinta meelahaa fadhida markay la hadlaanna waxay ku yidhaahdaan qaaluu salaama nabad baad naga heshaan annaka nabad baad naga heshaan meel xun fadhiisan maayaan si xun u soconi maayaan waxun maqli maayaan walaa takfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca waalbasar waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula ilaahay baa sheegoo yidhi tabaaraka watacaala wuxuu yidhi ilaahay maqalka iyo aragga iyo hadalka iyo qalbiga intaasi waa nicmad weeyaan nicmaddaa ilaahay ku siiyey meel xun nicmaddaa ha dhigin maqalkaaga meel xun ha dhigin araggaaga meel xun ha ku eegin qalbigaaga iyo caqligaaga waxuna kaga fikirin socodkaaga meel xun ha marin ilaahay baa kule caza wajalla nicamtaasoo dhan hee su'aal baa ka dambaysa su'aal laba nicmadood buu nebigu sheegay maalinka qiyaamaha dadka igu horraysee la weydiinaya waa laba nicmadood buu nebigu yidhi sallallahu calayhi wasallam biyaha qabow ee macaaneed cabbaysid iyo jidhkaaga suuradda quruxda badan le ilaahay kugu deeqay waa labada nicmadood ugu horraysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ee qofka bini aadamka qiyaamaha la weydiin doona buu rasuulku yidhi jidhku waa nicmad ilaahay ku siiyey u fiirso xayawaanka bal dameeraha eeg oo ayga eeg oo dhurwaaga eeg oo dibiga eeg oo makhluuqaa ilaahay abuuray eeg kulligood way foororaan adigana bini aadana korbaa ilaahay kuu taago qurux buu ku siiyey qurux ilaahay caza wajalla markaa nicmadaa inaan ku caasin lacagta ilaahay dhaqaalaha ilaahay ku soo gelinaayo meel xun ha ku bixino ogow haddaad meel xun aad ku bixisaa maalinka qiyaamaha su'aal baa ka dambaysa caliy ibni abi taalib baa lagu yidhi adduyada bal noo sifee caliyow noo sifee markaasuu yidhi adduyada maxaa niigu sifeeyaa adduyadu awalkeegu waa tacab aakhirkeeduna waa dhammaad xalaasheedu waa xisaab xaaraanteedu waa ciqaab ninka adduunka dusheeda hanti ilaahay ku siiyey waa la fidneeyey waa la fidneeyey ninka adduunka dhexdeeda ku faqiir kukaasina waa ku murugsan yahay bui adduunka dhexdeeda adduunka raaxa ma taalle ogow nololna ma taallo hadday raaxa taalla raaxa aakhiraday taallaa hadday adduyada raaxa ay taallana dadka ilaahay ku xidhan ee muuminiinta ayaa qalbigooda ilaahay ku raaxo geliyey sidaa darteed walaalayaal diinta islaamka ilaahayna siiyey diinteenna islaamka waa inaan ka shaqaynaa waa inaan barannaa waa inaan iyada isku tixgelinnaa waa inaan isku jeclaannaa muslimku muslimka kale waa walaalkii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yuusan dulmin yuusan cadowgiisa gacanta u gelin inuu xantana lama ogolo inuu ceebtiisa raacraacana lama ogolo walaalkaaga muslimka haddaad ceebtiisa aad raacraacdo adaa ku dhib qabay ogow marka ilaahay caza wajalla khayrka allahayna waafajiyey amiin dhahada ee raalli naga ahaada annaguna hadh baan taagannahay ninkuna cedceed baa taagantihiin laakiin kaad wax ka doonaysaan waa kuma war bal si fiican gacanta u taaga ayaan ajar ka doonaynaa ilaahay baad ajar ka doonaysaa halkaa cadeedda ilaahay dartii maadaamaad u joogtaan ilaahay baa ajar inaga siinay innika waan isoo ziyaaranay waan isoo buuqanay waa nasaa'ix caama weeyaan dadkoo dhan baa la dhex soconaa dadkoo dhan baa la baraarujinayaa oo la leeyahay ilaahay u soo noqda watuubuu ila allaahi jamiican ayuha almuuminuun haweenkaa la wacdinayaa dhallinyaradaa la wacdinayaa maalqabeennadaa la baraarujinaya oo la leeyahay yaa muslim zamanka aad joogta waa inaad garataa waa zamankee waa zaman alfitan weeyaan waa zaman alfasaad baan joognaa meel kale ku badbaadi maayaan muslimiintu ilaa diintooday u soo noqdaan mooyaane ilaahay loo soo noqdo un baan ku badbaadaynaa dad kale oo akhyaara
oo gaalo iyo nasaare iyo yahuud lagu daba daydo laguma liibaano laguma liibaano horumarna laguma gaadho horumarka waxaa lagu gaadhaa waa diinteena islaamka daa inaan diinteena ka shaqayno baranno oo ku camal fala saudi armaniin insha allah Bisharo, Bisharo, Bisharo. Haddii safar loo gali jiray barashada Qur'aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culuumta shariicada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo shariicada Islaamka. Duruusta oo sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo higaada culuumta shariicada Islaamka. Tarbiyada awlaada iyo luqadda Carabiga. Hadaba iskuulistu waa ay socotaa lan horowga wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashada kaaga muuqda hamuugaanada dugsiga online-ka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shariicada ee Daarul Hijra